بسم الله الرحمن الرحيم. اساسي هنراتو اساسي هنقوليستو صوما لديتكو هنعو من مديتكو هنعو من مضى هنقوليستو وسلامتي لما ملاحظة شرفت له كسوق القلياشة قفكست وحنكو السلام يا مقعة يا منصب كأوها كقفة ديو انت الدولين ملاحظ بلد او ايقا تنوين باباشة النساء هذا الكي او كوبران دونا وحان ماتو مراسمة دا مقفة إلي سنة يا انا رئيس السي كرابتر دارمو من دمو sababtu waxa weeye waxaad soo gashay halkan dheer halkan oo dhiig ku taatay wiilal badan oo dhaadheer oo cadcad ah ku weyseen yaad soo gashay halkan kiinu halganada kale waa ka duwanaa sababtaa wuxuu ahaa halkan ka dhashay dulmidiidnimo halkan ay ududdhaxaad u ahaayeen dhallinyarada iyo haweenka guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kale ah midnimada idinka dhexdiinna ah wiilasha idin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda soomaaliyeed ee aad calankeeda calankooda ku hoos dhimanayseen maanta waxaa idin horyaalla imtixaan weyn waa laydin aqoonsaday dowladda soomaaliya oo madaxweynuhu u horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo arrintaas waa uga mahadcelinaynaa waajib saaran ayuu ahaa abaalna waa uga haynaa waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta imtixaan weyn ayaa idin hor yaalla maamulkiina waxaad aqoonsaday laba sano oo keliya labada sano waxaa loo aqoonsaday in la eego sidaa u dhaqmaysaan inaad haysan kartaan maamulkaas iyo inaad na haysan karin haddii aniga hadda xaafadihiina hoosaan u kala bartay haddii aad u xifaasantaan hol iyo nuweel iyo maxamuud galaad iyo faaraxa galaad barti aad ku laabanaysaan dadkii hadda waa kala barto oo bahaduga lama kala yihahdo nabadna xisaabta isugu toosataa waa buuq badan kama jiro marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa midnimo aad iyo aad ayaan kugu mahadceliya fursadan waxaa uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada iyo gabdhaha s s c oo aan aaminsanahay inay ugudhaxaad u ahaayeen hadalkii la dhacay ee guulaysay s s c hanoolaato s s c ha guulaysato garaadadu ha guulaystaan dowladda federaalkana waa uga mahadcelinaynaa aqoonsi ay aqoonsatay maamulka wax qodobkii ugu muhiimsan ayaan iska iloobay waxaad hadda doorateen maamul maamulkaas waxaa laga yaabaa maadaama kacdoonkii guulaystay uu shacabka ka yimid in mararka qaar maamulkaas u qaato go'aano qaraar ku kalsoonaada maamulkiina qofka markaas xafiiska fadhiya waxaa u muuqanaya waxaan dadka shacabka u muuqan intaas waxaan rabaa inaan fursadan uga faadaysto waa maas wixin ilaashada waxaa ku soo taateen ilaashada waxaa aabayaashin ku weydeen ilaashada waxaa walaalihin ku weydeen ilaashada waxaa lagu u naafawdeen ilaashada ubixii dalkaa tihiin arday dhibaa tihiin dadka u aaya midhaheeda guranaya ka shaqaynaya beri wada shaqo tagaya waa idinka jiilba jiilku ka dambeeya tan uga sii aaya tiin badnaanaya marka waxaa samaysaan waxaa beri u shaqo tagaysaan waa inaa ilaashataan waa inaa isgarab taagtaan waa inaan la odhan halkaa laamiga qofka maraya waa inuu nabad ku seexdaa laascaanood markaan imaadana maqribkan guriga hooyaday geli jirin markaan hooyaday soo booqdo markaan garowa joogana kowda habeenimaan gurigaygaanoo lugo inay tegi jirin maxaa keenay dadkii lahaabaa quruxsaday waad aragteen laamiyada iyo quruxda ka muuqataa marka waxaan idin leeyahay ma hadli karo dareenkayga lama soo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waa salaamayaa ismada dhaqanka s s c mas-uuliyiinta dowladda golaha xildhibaanada iyo golaha ufulinta oo inagala jooga wasiir maxamed
عبد الله مرتي الشرف تكلي خيارتك وروحت بدن أرضي ده قلم بدلتي جتوي معاملها جتوي عبد الناصر لما أنت وين وضع السلام يا حنيدك السلام يا سلام تسلمك السلام عليك ورحمة الله وبركاته هذا الكبدين معي هذا الكينتي حكمة دي سوى لقصة هذا لي لكن فرصة دان قيمها بدن وحنك جفا إذا السنة يا إن الله در دار ما أرضي ده وقت قوكوبن وحوي وسهل جنتين قاركين واردنتي قاركين وانافوبي وحلو باهن يهي هلقن كامان تعاد قروح دي سيفردان إنا إلى الشتان وحي أكو سهل جنتين وايو أما دي وحي كن نغطا أمد أما يهروكو مرتاوين نبت قليا ده نبت قليا ده هدى يدن كشغين ووحي آد أود مانيسين إيو مقدقيا أكو جرتين أكسو بحدين haddii aydin isgarab taagin maamulkiina iyo wixii ismadiinu idin go'aamiyeen waxaad noqonaysaan dad mugdigi dib ugu noqda en waxa kala aan idin kala dardaarmaya inaad wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadkiina hadda jooga ciidanka xasilinta waa taqaaniin ka booliska waa taqaaniin maanta wax dib idin ku haya ma jira ma jiraan كوي إذن لينا يا ماذا حيدن قراء إذن كقراء يا دشيكا إذن لدعي واد أوها قان سمجرته لكن وحال الرباتين نحرطة إيه قروح ضبطان إيه إذن كان ستان إيه أو نافودين أو لمنتين أو قبلنتين أو أقومودين إنا إلى شطان ما داباتين أبيحي دلك أساسي رونهانتي وحا آد يا آد مدن إنتا لالو ديسو آد يا آد أقيم سرسو مغام كدو سري قرات شامع قرات إسماعيل oo aha abii helgin maanki garaad jaamacu dhexmaray bulshada oo kaliyi u lahaa garaadkii gobolkaana waan daawanay waan ooyaanan waligaa ooyin waxaasna waxyahay dibkii aan ku jiray waxaan soo maray waqti adag oo durufeed waxaan soo weynay dad badan aan jeclayn وحوية وحي أين كسر دمني كسر نافوني بنانا ضو فريسني حياتي عب إسكاد دعيت كلا دك دك هو وحي عمرك يكود دعاية دين يعني قفل بحال هاد قلبك كدر يا مي إنه يهي قف أبيوس كتير الله يستع وحي نيلا شدا وحي كسر تعبتني لا شدا وحي أبياش كوي دني لا شدا وحي ولاده كوي دني لا شدا وحي النافو دني لا شدا وبيحي دلكاتيين أردي دباتين دات كاو آي يمري هذا قرآن يكا شغين بري وضا شغطة يا وايدين كا تيل با تيل كوكادن بي تنو وغسي آياتين بدنانا يا مركا واحا سميزان واحا بري وشغطة يسان وإنا إلا شتان وإنا إسقرب تاكتان وإنا اللو أران هل كا لامي غاقف كمريا وإنو نبات كسيح دا لاس عاما مركاني مادانا مغرب كان قرغو هو يدي قالي تشري مركان هو يدي صواب بغضو مركان قرا واتشوغانا كاو دهبيني من قرغو يغانو الوين يتاك تشري محاكي أنا dadkii lahaaba qurux saday waad aragteen laamiyada iyo quruxda ka muuqata marka waxaan idin leeyahay ma hadli karo dareenkayga lama